Somaliland waxa la saaxiibtay dalal jaar ah Ethiopia oo xiriir weyn naga dhaxeeyo Djibouti oo mid walaal naga dhaxeeyso naga dhaxeeyso waxaan dawladda Soomaaliya u sheegaya in Somaliland ay tahay dalan aqoonsi uga baahnayn laakiin Somaliland diyaar ay u tahay fagaaro international ah oo aan cidnaba raacsanayn geesima raacsanayn inay qadiyadeeda ku daafacdo kuna guuleysato waxaan ogeyay waayadii u dambeysay markaa hadaan ilaahdo saddexda bilood ugu dambeeyay fikirka dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya aad buu isku bedelay waxaad moodaa inay horumar badan gaareen maxaa yeelay waxaad arki doontaa haddaad social media meel walba eegtaan waxaad arki doontaa dadkaasoo leh war dadka reer Soomaaliland la sii daayo maxaa loo haystaa wadad nabadgelyo naftoodu ku bixiyo dad nabadgelyo maanta nabad ku nool dad lagu faani karo ha la sii daayo 70% reer Soomaaliya maantaasay leeyihiin 70% I hope inay siyaasiyiintoodu taagarato I hope inay taa siyaasiyiintoodu garato in Soomaaliland ay tahay meel lagu daydo marka dowladda Soomaaliya waxaan jeedinayaa sida shicibka reer Soomaaliya ay u garteen inay haboontay in la yeesho Djibouti oo siita Soomaaliland oo siita qoladaas Soomaaliya oo siita ah in aynu ka faa'iideyno haday noqoto African Union-ka waayo way sidad badan baynu yeelanaynaa kooska inuu daafacayna Arab Union-ka sidad badan baynu inay saa u xisaabtamaan intay ka fikirayaan in dal tashaday iyo dal tashaday inay cagta soo jiidaan intay ka fikirayaan inay realistic noqdaan oo yiraahdaan wallahi dal Soomaaliyeed oo iskiin barbar taagaya oo kursi ay fadhiisanayo kan ay keenay bay ku fadhiyaan la iyagu yahay in dad Islaam ah oo Carab ah oo Carab League ku jira ayaa kursi kale oo seat kale oo Carab League soo fadhiisanayo oo idin taageeri doona oo idin weeshan doontaan waa inay taa fahmaan taasan jeedinaya in dowladda dalkaasi aynu jaar ka nahay oo aan Ilaahay u rajaynayo runtii inuu nabadgelyo ka dhaliyo aan rajaynayo in ay heshiiyaan aynu wanaagooda jecel nahay saynu tooda u jecelnayna tanna u jecelaadaan weya dib uma soo noqonayno hore aynu soconayna that's it dalkani wuxuu soo gaaray majuur inanka the almost over is done jirkiye taan kaliya ku soo arkay oo ku soo barbaaray waa ka Soomaaliland oo kan niga dambeeya ma yaqaan wax kale identity is waakan marka halkii ka jiray inoo isleeyeen boqolkiiba 70 kuwaas ah dalka ku noole markay isleey ay aqligooda uu siinayo in Soomaaliland iyo Soomaaliya la isku dari doono maan gaabana kas yara aqal xuma siyaasadda halkay ka barkan aan kaas in waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaya in sida wanaagsan kartida badan ee professorku ay noo sheegay ee inuu gudateen muddadii seminaarka ahaa in trainingii leena siiyey waxaanan rajaynayaa in aanu noqonin kii ugu dambeeyay inaanu stage aanu sii korin doono aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Soomaaliland ha noolaato dalkeenu ha jiro ummadeenu ha jirto Ilaahay ha naga xijaabo cudurrada iyo colaadda aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.